شافعي إمام شافعي سو قرن ميسان رضي الله عنهم أجمعين أيها كتاب ودلبنا يبقى كوات كذا كتاب كيبقى نخصه وقد حواي جيد بيسكو هوس فارست وحو أرك الجنع تدرون جنع ها قرآن جوايا قرآن جاي يربو أرك أو أكتيس جيدك أنت سوكرته حد أنا كد على سوكرته حد أنا كد على سوكرته إمام شافعي وضعونا يا قرآن جاي امتحانك هو حي كرتا إنه هالك يركسو وريفتو كرتا ماشي بكرتا كاسو إمام شافعي سلا هذا وحيوري إرادة قرآن جاي كجرتا هذه ما حيكون كجري وين كتابات لما جير طالعتيبا كوب بحوي وادي halka iska dhigay bal quraanjada ay inta jeer geed ka koraysa ka dhacaysa geed ka koraysa geed ka ay ka dhacayso baleeg quraanju darsi ka qaatay imaam shaafi la yaas haquusan waliga la horan meesha waxba suurtagama labada kelmadood ay aynu halkan caanka wadankan aynu ku nahay meeshan waa afrika meeshan waxba doonaysa inaad hagaajisid ha mid baa Australia ka yimid guri buu degay xaafadahan Hargeysa kamid markaas wuxuu arkay xaafadii horteeda wada qashin meelan oo islaam walba intay soo baxda qashinka guriga ku hordaadinaysa markaas waxaan waa maxay de ma wax ka qabana deedna markaas uu aruuriyo ahsan taadir Allah baarak oo aruuriyo afar markaas uu maashaas waxaynu sameeynaa weegiba maalin baynu qashinka qaadayna isku tago dhalinyaradii baa raacday subhana rabbika wa la shamiray ninkaas waa qurbu ka yimid wuxuu siirun meesha uska gahe iska qaada yaan kiba horeeyaan ha inuu soo yidisiya maalintii raxmana ma siiya qashin ka mutaqad mashruuc buu ku soo qaatay Australia ka yimid xogaa baa loo soo dhiibay waxbuu siiyay waa ninkay looga soo qaada anaguna waxaan idin la galnay shaqada kiyara wuxuu arku ma bil kadib isagoo kiyara keligii sawaal jiinis xidhan oo qashinkii guraya war dadkii aan wada shaqayn jirnay aaway wala bixi bal soo waraysaa uu lahay markaas ay ku yiraahdeen waa yahay bal de xogaa keen yaa ku soo dhiibay Australia Mareykan yaa ku soo dhiibay qashinka naga gurayso yaa ku soo dhiibay xogaa baad haysaa ay keen la yaas yarkii yara marnaba kama qoonsanin shaqadii inaan wato kaliina ilaa markii dambe buu yiri inamadii way khuuriyeen dumarkiiba ay hiileeyeen dumarkiiba arkay waxaan inay dhabiga tahay markaas ay yiraahdeen war adigu gurigaaga iska joog annaga inta fiiqayna xaaqayna dumarkiiba xaafadii ku baxay la yaas wixii ka dhab war sagaal iyo konton gidaari ka hor yimaadaan tabaso adu haquusani hana istislaami dhaqanada cunsurka Soomaaliga uu leeyahay ee qeyrkii ka reebay baa koo waxa kamid ah degdega rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam intuu maka joogay ayay culimadu siiradu waxay inoo aruuriyeen inta qabiil ee uu nabigu isku bandhigay sallallahu alayhi wasallam isagoo diinta u sheegay waxa la yiri waa 15 qabiil 15 caaqil 15 sultaan 15 reer balkala albaabaat oo ku qarac kaasay qaar kastaba ku anaga taalumaha ina diinta kuwii ugu roona ayaa waxay yiraahdeen waanu ka qaadanayna waanu kula shamirana deen laakiin sharti baanu qabsanayna oo maxaa doonaysaa adigu markay ka dhamaatay ee ku xigeenka anaga nasiib soo ku xigeenka ma taqaana ku xigeenka anaga naga dhigayna ku xigeenka adigu marka intaad nooshahay waanu kula shamirnaa bay yiraahdeen laakiin anaga nasiib magacaab laysa al-amru bi yadi bi yiraahdeen laanu manaasibna ma qaybinayo hawl ii taala janna inaga dhaxaysa waa kuwii ugu roonaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam 15 ka qabiib nabi waa ku celceli nabi sallallahu alayhi wasallam aakhirkii buu ansaar oo xaj u yimid lix qofku aakhirkii helay lixdaas nabi sallallahu alayhi wasallam nagu daa anaga baash anaga meel geed dheer iyo geed gaaban baxay la qaadan حسن الصحبة قضبك اللحاد حسن الصحبة وكي النبي كفر مكي وكي النبي كما صلى الله عليه وسلم أبو بكر وحو النبي دورتي وناقي شرف يا أبال وهي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ويدا درسي وحي إنه وجرا مركز واحد لقانيسيد الأرض يقطعي كتبت الشرعية مكان راعنيسيد دعوة الدين تمركز أدوديد إصلاح المجتمع مكان كقيب قادنيسيد الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مركز أدوديد أدنى وحاضبها هنتهي حسن الصحبة عد وناكسنو مركز أدبنجرتid كتير هذا ورس ركع مركز عاجزتid كتير هذا ورهوش ينقوط وهذا يجر نيدا هذا لستا والنيجاتيف هذا جرك على هور إيماني النيو نكين هاي نقولين كاير سو وعدنا وحشين على وعد يا بحوكة ترى يعني نجده ونيو نكين هاي تولدن هبل الكتاب كسو آخرنا وأنا أذكر صاحبي نجا مقل ما يني نجده
negativeness kaasi qofka wuxuu ku dilaa maxay gunta laabtuu kaa dilaya laakiin markaa tiyaad warnay halka yar haynu tagno wax soo yar sheeg ina kici ma sha Allah jaaka Allah khair mid aan garanayaaba ku jiro kaasa inoo niyadiibu xusna suhba nolosha intii la joogo waxaad u baahan tahay marka qofkiina saaxibka oo dacwada iyo diinta uu la wadayo in uu qodobka ugu dambeeya itqaan takhtiit planning ameesha muslimiinta ilaahay ka habaaray musiiba inta kala shamir dacwada ikhlaaska wax iska celinta xamaasadda wax sheeginta xoolo la baxa gaal iska dhicinta cilmaaninka dabageynka intaas oo wada ka adagna musiiba waxay timaadaa uun maamul markay timaado maamulka aan been ku simbireerxanaa maamulka aynu ku simbireerxanaa bal xusnu taqdiim Ali bin Abi Talib wuxuu yiri sariitaydii seexo wayna adeerkii sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Urayq waa gaal wuxuu yiri daliilii noqo wadooyinka tus Asma bint Abi Bakr oo tumarkii Asmaana sahaydii ay qaadanayeen bay maradeedii intay kala dilaacisay sahaydii ay maxay tole ku xidhay daatu nitaaqayni oo meesha maxay tole loogu bixiyay Abdullah ibn Abi Bakr waa caruurtii godkii ay ku dhuumanayeen ayaa meel ka fog uu seexan jiray inaan ka yari si uu eego waxa laala waxa soo socda iyo khatarta ku soo socota Amir ibn Fuhayra waa shaqaalihi maxay isagana la yiri socdaalkii nabiga sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr iyo Abdullah ibn Umar ay socdeen ayaa markay dhaafaanba ari buu raacay arigaasuu marin jiray meesha ay maraan si loo baabiyo maxay raadkii oonay gaaladu raadka u helin arigaasuu daba waday maantoo idin mar Allah ma ku jaakada arigaasuu mariya si uu harkii muxuu uga baaboo intaasoo balaan ah rasuulullaahi baa dhigay sallallahu alayhi wasallam khiduu dhigay qof walba shaqo galiyay qof walba hawl buu galiyay isagii baa horkacay islaamkana waxa la rabaa darwiish wadi karimaay zamanka iyayna keenahay halkan iska marmar oo wadmay islaamkina balaan shanta sano soo socota dacwada islaamka ee hargeysa iyo agagaarkeedu sidee bay u ekaan shanta sano ee soo socda maxaynu culays ka saarnaa kun masaajid wax ka badan baa maanta hargeysa agagaarkeeda ka dhisan baa leeyahay soo ma saasana loo sheegay waayahay waa maxay cudurrada ugu waaweyn ee akhlaaq darro ee bulshada ku faafsan haddii masaajida la midayo la yiraahdo sanadkaas gabigiinuba waxa aad ka hadlaysaan 52 khudbe ee sanadka idinku jira qodobka la daweeyo in allaala inta masaajida agagaarkeena ah laandoo dhanba dheh haddii la lixda bilood qodobka laga hadlo lixda kale qodobka laga hadlo lixda kale qodobka laga hadlo oo ummadda wacyi gelin maxay tole hal lagu sameeyo intee in leeg bay dacwadu gaari lahayd waa goorma waa marka ay maamulin iyo hoggaan maxay tole uu ka shaqeeyo isku soo arooriyo hijradii rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam waxay ahayd muftaraq turuq waxay ahayd meeshii looga bilaabay taariikhda islaamka in laga bilaabo islaamkiina waa guuleysay sallallahu alhamdulillah rabbil alamin illa ma antana waa baaqi ciribta dambana muslimiinta ayaa leh inagana waxayna laga rabaa fattaqullaha mastata'tum sheekh Yusuf al-Qaradawi baa waxa uu yiri dhawaan ilaahay wuxuu inagu adoonsaday jidku inagu yiri mara inaga oo marayna inuu ilaahay ina oofsado ee ina laguma adoonsan jidka dhamaadkiisii ma gaadheen mise meydaan gaadhin af kale haddaan dhag kale u dhigo ilaahay inaguma adoonsan guushii muslimiinta ma keenteen mise meydaan keenin taa inalooma dirin maxaa inaloo diray jidkii guusha islaamka lagu hayn lahaa ma martay jidkii guusha ilaahay lagu heli lahaa istiqaamadii ma ku taagin adigu haa waa maxay ilaahay buuri soo faranayna ma oran ilaahay adduunkaas oo dhan ay roogayna ma oranane qodobyadu ilaahay ina saaray waajibka ahayd inaynu maxay toole ka soo baxno ilaahay waxaan ka rajaynayaa dambigeena inuu dhaafo dambiga waalidiinteena inuu dhaafo culamadii waxay noo soo bartay inta nool ilaahay inuu karaameeyo inta dhimatayna qabriga ilaahay inuu u nuuriyo ubadka inoo toosiyo zawjaadka iyo guryaha Allah inoo qaboojiyo dhulka dhul nabad la inooga dhigo cadowga muslimiinta jabiyo inta dar ilaahay u dagaalamasa ilaahay u heeliyo inta la barakiciye maanta guriga aan lahayn ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu dhulkooda isagoo nabada ku celiyo guriga saddexaad ilaahay adduunka ku leeyahay baytul maqdis dadka dhaleecaynaya muslimiinta ku dhibayna ilaahay sidoo doono ilaahay inuu uga qabto dhalinyarada hortaagana ilaahay inuu u guuriyo ilaahay subhanahu wa ta'ala gurmad ilaahay uu tusiyo halkan ay noqoto wadankan aan joognana
waddan diinta ilaahay kor loogu qaado ilaahay inuu nooga dhigo waddan diinta ilaahay kor loogu qaado ilaahay ha noogu dhigo intii diinta ilaahay u gurmanaysana ilaahay waxa noogu dhiibo inta diinta ilaahay dhibaato u geysanaysana ilaahay ha naga qabto dad walaalo ahoo muslimiin oo isku qalbi fayowna allah ha naga dhigo cudurrada ugu waaweyna ilaahay nagu ridana ilaahay ha naga qaado ay qabyaaladii kow ka tahay ee qaadku ku xigo intaasna ilaahay baan ka baryaynaa ilaahay inuu ummadda inuu ka zuulo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabto wasala allahuma wasalam wabaarik calaa sayidina muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam asalaamu calaykum waraxmat ullah